asalaam ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wbarakaatu waxaan o wanaagsan daawadyaal ku soo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey soomaalida iyo caalamka waxaad si toosa uga daawanaysaan janaalkeena shacabka tiyub qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid a howlgal culus oo ciidamada s c ay ugu daateen xerada goojacadde oo lagu soo furtay baabuur ay lahaayeen ciidamada somalilan iyo warar dheeraad ah oo laga helayo ciidankii ugu badnaa oo tobabar logu soo xiray gudaha s c iyo dagaalkii uu ku dhawaaqay garaad jaamac oo la ogaaday xilliga ay macquulka tahay in uu bilowdo siciidani oo cadaadiska ku sii kordhiyey madaxweyne xasan sheekh maxamuud madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo loo diiday inuu u dhoofo magaalada london oo uu kaga qaybgeli lahaa munaasabad culus iyo mahad salaad oo sheegay inuu laayay al-shabaabkii ugu badnaa oo ajaaniib ay ku jirto muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa macluumaadkaas oo idil haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena nagu soo bilo oo ka mid noqon saaxiibbada halkan aynu ku leenahay mar kasta iyo meel kastooo aad joogtidna waxaan kaaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato maalinimo khamiisa taariikhduna ay ku beegan tahay afarta bisha mey sannadka labada kun iyo saddex iyo labaatanka waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena aynu ka horumarnay ciidamada s c oo howlgal qorshaysan oo aad u culus oo ay ku qaadeen xerada gooja cadde iyo agagaarkeeda waxa ay ku soo qabteen mid ka mida gawaaridii jaadka u keeni jiray ciidamada somalilan ee ku go'doonsan xerada gooja cadde isla markaana howlgalkan ayaa warar kala duwan ka soo baxaya saraakiil ka tirsan kuwa jabhadeynta gaarka ah u qaabilsan ciidamada s c oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen in howlgalka uu ahaa mid ay ku bartilmaameedsanayeen dhammaan baabuurta sahida u qaada ciidamada somalilan iyadoo sidoo kale lagu raad joogay qaar ka mida saraakiisha ku soo hogaamiya madaafiicda magaalada laas caanood ee gobolka sool gaarigan oo ciidanka s n m ee ku sugan xerada goojo cadde u keeni jiray qaadka ayaa shalay gelinkii dambe ciidamada jamaahiirtu waxay ku qabteen magaalada guumeys halkaasi oo howlgal dhabgal ah ay ka sameeyeen sarkaal ka tirsan ciidamadan oo la hadlay warbaahinta ayaa xaqiijiyey in howlgalka sidii loogu tala galay uu u dhacay iyaguna wax khasaare aysan ka soo gaarin baabuurkana lasoo waday oo iminka la keenay magaalada laascaanood ee gobolka sool ujeedka ayaa ahaa inaan gacanta ku dhigno qaar ka mid a saraakiisha nagu soo hogaamisa madaaficda laakiin nasiib darro si dirqi ah ayaynooga badbaadien baabuurkii jaadka u keeni jirayse gacanta ayaan ku soo dhignay oo innaga ayaa xilligan gacanta ku hayna waxaan ballan qaadaynaa in aan gudaha u geli doonno xirada gooja cadde maalmahana soo aadan waxaan hubnaa inaysan lahayn difaac adag inay aad u baqayaan ciidanka somalilan iyo inay yihiin ciidan aan xilligan kalsooni badan ka haysan dhammaan furmaha dagaalka oo shacab la shaqeeya aysan jirin waxaan ku sii dhiiran doonnaa inaan wadno howlgallada bartilmaameedsigaa ee saraakiishooda iyo dhammaan baabuurta sahayada u qaada aan dhammaan gacanta ugu soo dhigeyno ayaa la yiri waxaana arintan ay ku soo aadaysaa xilli shalay garaa jaamac in... u ku dhawaaqay in digniintii ugu dambaysay uu siinayo ciidamada somalilan ee kusugan deegaanadooda uuna ugu baaqayo in ay isaga baxaan inta dhiigooda uusan quban oo qabuuraha dushooda in aan lagu heshiinin iyadoo ragga uu nool yahayn uu heshiiyo oo isgacan qaado laguna kala tago meesha hase haatee somalilan ayaana u muuqan in meelna ay uga socoto deegaankan iyada uu ku doodeysa in سول سناك يعين بقى يدور كذا تهاي أو ملا يقوم بحيسة يسنجرين شلي مدحوينها سما ليلا موسى بيح عبدي وهذا هذا الأولى شيء لنا ع بش عالم كجارهان دولة اليوكي أيوش يا جاي إن إذا ما دي سماشة وسك سعر سد دراد يدنا يتهاي إن بدلان عدد سلوجس هرو إن إذا كذا أي كلب بحضر دولك إس إس سي مركاوي حكدا بيانا لجوا هذا اللي دونه وحقوس عبسان سد وهذا الكود يجين laascaanood <laughs> iyo xaaladdeeda dagaalkan ayuu tilmaamay inuu yahay mid u dhexeeya dadka deegaanka oo uusan ahayn mid u dhexeeya laba qabiil oo doonaya in xilligan ay dagaalamaan somalilan colaysyada ugu haysta aad ayay u sii kordhayaan iyadoo hanjabaadaha dagaal ee ka soo yeeraya garaadada guudna ay yihiin kuwo sii laba qarxaya saciid cabdulaahi dani ayaa sii kordhiyey cadaadiska uu ku hayo dowladda uu hogaamiyo madaxweyne xasan sheekh maxamuud xilli ay xiriirka u jareen islamarkaana horey uu u sheegay inuu u dhaqmi doono sida dowlad ka madax bannaan soomaaliya inteeda kale siciid dani ayaa ku doodaya in puntland ay tahay hooyada federaalka islamarkaana dhiig iyo dhaqaalaba ay horey ugu bixisay dhisada dowladnimada soomaaliya puntland waxyaabaha ay ku doodeyso waxaa ka mida daawadyaal in ay tiri markii cabdulaahi yuusuf magaalada muqdisho uu yimid ee madaxtooyada uu soo galay lacagta laga soo shaqeeyo dekeda boosaaso ayaan ku biili jirnay dowladda federaalk soomaaliya oo shaqaalaheeda lagu siin jiray dhammaan dhaqaala a ay ku shaqeeyaan ee mushaaraadka sidoo kalena dibudhiska dowladda ayaa anagu aan waqti badan ku bixinay marka ma aqbalayno waxaanan mudneyn in dowladda federaalk soomaaliya ay nagula dhaqanto puntland ayaa sidoo kale ku doodeysa daawadyaal in hanaanka dhaqaalaha loo kala qaybsanayo khayraadka dalka ay tahay in dowladda federaalk ay caddeyso hanaanka garsoorka maxkamadaha in la kala cadeeyo heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo in la muujyo isku duubni iyo in laga wada shaqeeyo sidii gebi ahaanba meesha looga saari lahaa dhammaan wax kastaa وعقبتكم اه النظام الفيدرالي الصومالي بدلاً من دولة قبليت كستا أو يدو لبربرتاقاً وحواركتا ان اي كلي تانس لمركانا دولة كاستة او اتماذة دقال حقن اي لقشا سعيد داني او كلي ياماها دمان مذاح ذي كهري سعيد داني سيدان او كلي اي ور او قواهايين دولة كاستة او حلقاسي فدرالا او كشا قينيسا in ay dowladnimada dalka ku baahiso madaxweynaha soomaaliya oo habeene kahor su-aalo lagu weydiinayay magaalada muqdisho ayaa hoos u dhigay khilaafka kala dhexeeya puntland sheegayna in irgo uuu diray uuna rajeynayo in irgadaasi ay ka war keenaan madaxweynayaasha koonfur galbeed galmudug iyo hirshabelle oo uu la shiray habeen ka hor madaxweynaha soomaaliya ayuu kala hadlay sidii xiisadda puntland oloo joojin lahaa ayna u tegi lahaayeen garowe iyaga oo kala hadlaya saciid cabdulaahi dani سيدي دولة دا الصوماليا او ودو بفيل لها شرر كصوص عدنا او غقيب قلي لها مدعوين حسن شق محمود ايا اللو دي دي انو ودو فو دل كا انجريس قلي لها مناسبة دا علي مسار بقر كا عصب اي يوكي ورر صوب بحيا او تلمام ايا يعني ان حسن شق محمود او ايا هاي تشالي انو أن ببحو انو او باقضي كا دي xogo intaasi ka dhammaystiran lama heli karo hase haatee xasan sheekh maxamuud ayaa diyaarsaday safarkiisa uu ku tegi lahaa u k inkastoo arintaasi fashil uu kasoo gaaray inta badan qeybaha kala duwan ee dadka ka shaqeeya arrimaha diblomaasiyadda ayaa ku tilmaamay in xasan sheekh maxamuud hanaanka diblomaasiyadda uu u wajahayo ay tahay mid jiliecsan xogeeyaha guud ee qaramada midoobey antonio gotres ayaa u magacaabay rn laying oo oh, u dhalatay britain inay noqoto ergeyga gaarka ee qaramada midoobe u qaabilsan soomaaliya koriona laying ayaa sidoo kale noqoneysa madaxa xafiiska qaramada midoobe ee unsom waxayna xilka kala wareegi doontaa ambasador james iswan oo isagoo u dhashay dalka maraykanka bayaan ka soo baxay xafiiska xogeeyaha gunteres ayaa waxaa lagu sheegay in gebadhan ay soo kordhin doonto doorka xafiiska qaramada midoob ee soomaaliya in ka badan soddon iyo shan sano oo waaya aragnimaha xagga diblomaasiyaddana ay wadato horumarka iyo xiriirka caalamigana ay si weyn u taqaanon sidoo kale ay ku jirto in layng ay doorar siyaasadeed ka soo qaadatay dowladda u k qaybaheeda kala duwan oo heer qaran iyo heer caalami ah sida lagu yiri bayaanka ka soo baxay gunteres waxaana ee antonio uu sheegay gabadhan in kalsooni badan uu ku qabo hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka soomaaliya ayaa sheegtay inay laysay al-shabaabkii ugu badnaa nisa ayaa barteeda twiirarka ku sheegtay in howlgalkan ay si wada jira u fuliyeen ciidanka nisa iyo saaxiibadooda caalamiga ah xubnaha shabaabka ee lagu dilay howlgalkan waxaa ku jira xubno ajaaniib ah sida lagu shaaciyey qoraalka kasoo baxay hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee nisa inka badan afartan khawaariij oo isugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad oo ay ka mid ahaayeen ajaaniib ayaa lagu dilay howlgal ciidanka nisa oo kaashanaya saaxiibadooda caalamiga ay ka sameeyeen labadii bishan mey gobolka shabeellada hoose ayaa lagu yihi qoraalka nise ka soo baxay nise howlgalkan faah-faahin intaasi ka badan kama bixin hase yeeshee bayaan ay soo saareen wasaaradda warfaafinta dowladda federaalk soomaaliya ayaa lagu shaaciyey in howlgalkan uu ka dhacay beer ku taala deegaanka nuur garre oo siddeed kilomitir kaga beegan dhinaca waqooyi deegaanka bariira ee gobolka shabeellada hoose howlgalkan aya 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 si aya ayaa dhacay habeennimadii talaadada iyadoo xubnaha shabaabka ah ee howlgalkan lagu beegsaday ay xilligaasi isku abaabulayeen dhul beereedkaasi sirdoonka qaranka oo helay xogtooda ayaa iyaga oo kaashanaya saaxiibadooda caalamigaa waxay ka hor tageen dhagarta ay la damacsanaayeen shacabka soomaaliyeed ku dhowaad toban khawaariij ajaaniiba ayaa ku jira xubnaha lagu laayey howlgalkan iyadoo lagu raajoogo xubno kale oo isku daya inay baxsadaan ayaa lagu yihi qoraalkan hay-adda nabad sugidda ayaanan faah-faahin intaasi ka badan ka bixin al-shabaab ayaa wajahaya culayskii ugu xooganaa iyadoo habeene kahor lagu laayay al-shabaab la soo degay kiimiko aad u halis ah koonfurta gobolka mudug islamarkaana eben la qabadsiiyey baabuurkii ay ku soo rareen kiimikada kaasi oo gebi ahaanba basbeelay guud ahaan waanaga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey soomaalida iyo caalamka muuqaalkan kanxiga intan dib ugu kulmi doonno nabadgelyo